Waxaan maanta halkan doonayaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan labada TV ee ay wasaaradda warfaafintu ka soo saartay go'aanka shalayto. Labada TV oo kale ah, Star TV iyo Universal, waxaynu ogeyn labada TV in laga joojiyey, wasaaraddu ka joojisay shaqadii ay ka hayeen warbaahinta Soomaaliland. Waxaa jirtay in la isweydiinayay waxa looga joojiyey, waxay ahaayeen, waxaynu filaynay marka maxkamad la geeyo inaynu ogaano sababta looga joojiyey shaqada, waxay tahay go'aan laga gaaro. Waxaan xan ahayn kama inaan maqal waxa looga joojiyey. Waxa aynu ogeyn inay dacwad gudbisay ururka ama gudbiyey ururka Soolja ee ururka saxafiyiinta, ururada saxafiyiinta mid ka mid ah, oo ay maxkamadda sare u gudbiyeen. Waxaynu ogaanay in maxkamaddii sare nasiib darro ay dib ugu celisay wasaaraddii ay ka soo dacwoonayeen, ay yidhaahdeen iyagii dib ugu noqdo. Oo runtii aynaa fahmin qof qof ama hay-ad hay-ad ka dacwoonaysa oo la yidhaah iyadii ku noqo halkii looga garqaadi lahaa ama go'aan kaloo madax bannaan laga gaari lahaa iyadii lagu celiyey. Inagu intaasoo dhan isweydiinayna ayaa waxaa soo baxay go'aan wasaaraddii ka soo baxay shalayto oo ah ganaax $20,000 in labadii TV la saaro, oo ku salaysan wadatashi aqoon-yahan iyo kulan wasaaradda gudaheeda iyo go'aankii maxkamadda ee ahaa wasaaraddii ka cabanaysay ku noqda saddexdaa qodob ku salaysan. Waxaa kaloo go'aanka ku jiray inay u soo diyaar garoobaan labada TV heshiis cusub oo ay la galaan wasaaradda, iyadoo kii hore wax ku dhacay iyo liisinka hore wax ku dhacay aan la sheegin. Waynaa weli ka fahamsanayn waxa loo kasalgeliyey. Arrintu markay sidaa tahay, marka ugu horreysa arrintaasi waa arrin noogu muuqata inay qaldan tahay, waana arrin cadaalad darro u muuqanaysa, haddaanay ahaynba u muuqanaysa cadaalad darro. Waxa laga hadlayaana ma aha arrin siyaasadeed, maaha arrin meel hoose laga eegi karo. Arrinkana waa arrin ku fadhiya oo saameyn ku yeelanaya dowladnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya dadnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya diinta, waayo cadaalad baa ku jirta. Wasaaraddu way noognay iyada laguma haysto maamulka, laguma haysto inay hagto, laguma haysto inay qaranka mas-uul uga tahay inay ka ilaaliso wixii hadimaa. Laakiin waxaa xaq loogu leeyahay inay muujiso oo ay caddayso dadka ay mas-uulka uga tahay, u caddayso shaqada ay qabanayso iyo cidday wax ku soo ogeyso waxay sababtu tahay. Si aynu xaqa u ogaano, waayo xaqa iyaguna way u baahan yihiin in lagu taageero. Dadka loo adeegayana way u baahan yihiin in xaqa la mariyo. Sidaasay hore ugu maraysaa dowladnimadeennu, sidaasay saameyn u yeelanaysaa dowladnimadeennu. Haddii maalinba qofka kursiga fadhiya uu adeegsado dareenkiisa, dadka uu adeegayo
waxay noqonaysaa saameyn toban bay ku yeelanaysaa qarannimada. Waxaa kaloo jirta waxa marnaba aan meel lagu soo qaadin xeerarka loo cuskanayo ganaaxyada, xeerarka loo cuskanayo in kii hore la kasalgareeyey heshiiskii hore ama liisankii hore, xeerarka muujinaya in doolar la ysku ganaaxo, inagoo ganaaxyadeenna aynu ognahay deeyl aynu leenahay lacag Somaliland la yidhaaha oo ay xukuumaddu ku dhaqanto, waxaasoo dhan xeerarka loo cuskanayana lama sheegin. Sidaa daraaddeed arrintu way ka badan tahay cambaarayn. Waxaynu u baranay arrintaa waanu cambaaraynaynaa iyo dabeedna in layska ileebo. Arrintu cambaarayn maaha, arrintu waxa weeye arrin qalooc gelaya dowladnimadeenna, waa qalooc gelaya wada shaqaynta hay-adaha dalku leeyahay, ama gaar ha loo lahaado ama ajnabi ha lahaado ama xukuumaddu ha lahaatee. Qalooc geliya wey. Qaloocyadaas hadday galaana danad way taabanayaan, sharci bay taabanayaan, waxay xumaynayaan jawiga lagu wada shaqeeyo ama uu dalka hore ugu maro. Marka ma aha in arrin loo eego uun arrintaas way qaldanayd, waanu cambaaraynay, dabeedna waanu ka xunahay. Maaha arrintaas. Arrintaas waxa way u baahan tahay dadka aynu xukuumadda inoo shaqeynaysa ee aynu dooranay, waajibkeedu waxa weeye inay wax noo hagaajiso. Waajibkeedu waxa weeye wixii aynu fahmi weynay ee gacanta ku haysa inay noo sharaxdo, maaha inay dusha iyadu ay waxay doonta ka samayso. Beryahan waxaa inagu soo kordhay oo dowladnimadeena ku soo kordhay waxa la yidhaaha meel sare, meel saraa laga haystaa. Meeshaa sare dad weydiiso waa tilaama madaxtooyada lagu sheegi maayo maaha, ma xafiis aynaan garanaynba, ma dad meel fadhiya oo aynaan garanaynba. Meeshaa sare laga haystaa waxay tahay ee ama dad la xidhay xafiiska tirtuloli, anigu okay wey arrinteedu, laakiin meel saraa laga haystaa. Meeshaa sare aynagu soo kororhay, meeshaa sarena inama anfacdo. Waxaynu u baahanahay inaynu kuwa meel sare joogana aynaan dulmin, oo iyagoon waxba ogeyn, inaanay ogeyn baaba laga yaabaa kuwa meesha sare la sheegaya. Taana loo tilmaami maayo, waa dhaqan cusub oo imika inagu soo baxay. Dad baa xidhan, cid xidhay baa la garan waayey, waxay u xidhan yihin baa la garan waayey. Waxaa ka mid ah TV-ga Astaan idanka mulkiila ka ah horey u soo dhacday, ma diidanin in qofkii sharci lagu haysto ee sharcigu cadi, dee waxaynu dowladdu u leenahay inay sharcigaa dadka mariso. Xadhigga iyo jeelka waxaa loo sameeyey in qofkii sharcigaa jabiye la geeyo. Laakiin hadday dowladnimadu noqoto, wax kale oo aan wixii ahayn soo dhex galaan oo meel meel sare la yidhaahayo, dad baa wax abaabuliyay, dad baa ka dambeeyey, waxay naan garanayn ay xafiisyada dowladda soo galaan, way naga qaloocanaysaa dowladnimadu, waana inaga xumaanaysaa. Inaynu TV-yada iska cambaarayno oo aynu iska sheegna waxba ka tari mayso, waxba taasi ka tari mayso. Waxaanu halkan u soo jeedinaynaa wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaan leeyahay wasiir waraaqda ka soo baxday wasaaradda ee uu saxeexay agaasimaha guud shalayto, warqad ummadda qancinaysa maaha, warqad sharciyadeeda la fahansiyey maaha. Markii ugu horreysay dad aan magacownayn oo aqoonyahan la yidhaha intay shireen ee cid ganaaxeen 20,000 ayay noqonaysaa, si aynu u raacno garan mayno. Waxaanu leenahay labadan TV haddii wax lagu haysto cad xaq baad u leedahay,
inaad ku soo taagto maxkamad gee maxkamad oo xukun waxay maxkamadda cadaaladda ka helaan bay leeyihiin sistem bay leeyihiin abiil lagu qaato haddii hoose ay cadaalad darro ka tirsadaan ama xeerkoo la qalday ka tirsadaan inay kuwa kale u gudbaan bay leeyihiin haddii qarannimada wax yeeleen taasay leeyihiin in la mariyo iyana isku difaacaan laakiin aqooyaha shiray aan magacownayn wasaarad shirtay oon magacownayn maxkamad qofkii ka dacwoonayey tilaahakii aada ka dacwoonaysay ku noqo intaasiba in aynu ku qancayno maaha wasiir waxaanu kaa codsanaynaa inaad warqaddaa kansal garayso ood arrintaana dib ugu noqoto labadaa tiifiina aada cadaaladooda ay mudan yihiin mariso ayaanu halkan kaaga soo jeedinaynaa xukuumaddana guud ahaan waxaan usoo jeedinaynaa inay fahmaan marka ugu horreysa inay waddankan dadkii doortay iyo dadkii aqbalay oo ummadda reer Soomaalilanda ay u shaqaynayaan inay shaqaale u yihiin inay waajibka leeyihiin dadkuna ay leeyihiin waajibka inay dowladda iyo sharciga adeecaan labadaa waajib baa kala jira inaanay u qaadan xafiisyada ayaamahay joogaan inay dareenkooda ku maamulaan ee ay inay sharci ku maamulaan ayaa loo baahan yahay waxaynu dhisaynaa waa waddan curdina oon la ictiraafsanayn ku dhismi maayo inaynu sharciga ka baydhno inay waddooyin qalada marno ku dhismi maayo inaynu madaxda dulmino oo waxaanay samayn aynu ku dulmino inala meel sare ah waxaan laga wadaa waxaa wanaagsan inaynu fahno kulligeen maxaafid iyo mucaaridba mas-uuliyadda ay naga saaran ummaddan horumarkeeda iyo dhismaheeda ayaa wanaagsan sharciga oo aynu haddaanu jirinna samayno wasaaraddu iyo wasaaraddan iyo kuwa kaleba wixii sharciga ka dhiman hawshay wadaan inay sameeyaan bal loo baahanyahy oo ay wixii siyaasada ee aan baarlamaan u baahnayn ay samaystaan wixii sharci kalena ay u gudbiyaan si aan la isugu qabsan oo qofku ogaado sharciga uu jabinayo TV-gu haddaanu sharcigu hadduu soo saari waayo khudbadda madaxweynaha masalan halkii ku qorantay waa la xidhayaa waynu marka hore jirtaa uu garanayaa inuu dembi geliyay hadduu taa sameyn waayo hadduu maalinta qaranka kasoo qayb geli waayo wayna meel ku qoran tahay oo uu heshiis ku galay ama ay sharci tahay hadduu kasoo qaybgeli waayey inuu dembi galay laakiin ma noqonayso in layidhaa uu maqlaa uun ama soo muudaynine liisanka ka qaado waxaa kaloo aan intaa ku raacinayaa dad aan reer Soomaaliland ahayn ayaa dalkan aynu ugu baaqnaa inay maalgashi sameeyaan inay noo yimaadaan shaqo abuur sameeyaan waa og tihiin dhammaanteen waynu ognahay shaqo la-aanta ka jirta dalka iyo dhaqaalaheenu inaanu inagu filay wuxuu ku dhismaa dal oo uu Mareykan ka maarmi waayey oo China ka maarmi waayey oo Jarmal ka maarmi waayey oo Yurub ka maarmi waayey inay dibadda uga yeedhato hanti iyo maal dad sita oo jiraa waddanka iyo gashado waxaa muhiim ah dadka aan reer Soomaaliland ahayn ee aynu inoo yimi inay maal gashadaan dalka ee sharciga maraya sharci darro iyadu cidna ma saamaxdo ee sharciga ku shaqaynaya ee ummadda shaqaalaysiinaya ee sharcigeenna ku taagan waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo inaan loo eegin halkuu ka yimi inaan dareenka lagu xukumin oon tuhu loo qaadin mar hadduu halkaaba ka yimi waxaas uu uga jeeday waxaa waa in la garanayaa wuxuu qaldayna waxay yihiin inay sharci ku fadhiyaan wuxuu saxaynaa ay sharci ku fadhiyaan weliba soo dhaweyn bay mudanyihiin dadka maalgashay guud ahaan ugu baaqaynaa in dadka dhageysanaya in dalkan
diyaar loo yahay inay maalgashi heshadaan ay yimaadaan dal nabadgelya yahay lana fahmo dal yar oo weli qabiy ah oo waxyaaba qabiyi ay jiraan inuu yahay inaan xumaan kala jirin waana soo dhaweynaynaa gacmo furmo inaan dadka maalgashiga wada ku soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay wixii qabiyaa dhimanna mas-uuliyadda se loo kala leeyahay loo kala qaado aan se isugu tagno waddanku wixii noogu dhismayaa wadajir iyo caqli iyo wanaag noogu dhismi maayo digdig iyo hanjabaad iyo xarig dhinac u socdo iyo meel ka socdo iyo sharci loo cuskaday iyo dastuur jabin intaa inoogu dhismi maayo waddada ayaynan qaadin waana salaamantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu war saaxib maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday ku riyooday shirkadii telesom oo isoo kordhisay adeeg la yidhaahda kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso kumaad riyoon ee waa run hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland tayo waa telesom